dal walba wuxuu ku faanaa dadkiisa, dhulkiisa, tayada bulshadiisa, wax soo saarkiisa dhaqaale. aqoon-yahannada awoodda iyo cududda maskaxeed ay geliyaan cilmi baarista iyo tiknoolajiyada casriga ah ee lagu tartamo qarnigan. Dalkeena Soomaaliya sanadihii dambe wuxuu ku socday koboc dhan walba leh, taas ay udubdhexaad u tahay waxbarashada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay waqti badan gelisay burburkii kadib in la helo dhallinyaro aqoon, tayo iyo xirfad wanaagsan leh. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dibuyogalalideeda ku timid maskax iyo maal ay isku geeyeen aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda si looga miro dhaliyo rajadii ay qabeen bulshada in la helo nidaam bixiya adeegyadii shacabka iyo helidda waxbarasho tayo leh. Dadaalkaas ayaa durba in hor keenay 131 arday ee xilligan qalin jibinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ardada ka qalin jibisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa yiri, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Dufcadii 20-aad ee ka qalin jibisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sidii loo dhisay aasaasii jaamacadda, ahna dufcadii 1-aad ee qalin jibisay sidii uu burburka noogu dhacay. Xaqiiqatan waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Waxaa ii muuqda Soomaaliya ee noqon doonta waddan horumarkeedu ka horreeyo waddamo badan. Waxaa ii muuqda waddan dhaqaalihiisu uu la tartami doono waddamadii aanan burburin. Waxaa ii muuqda waddan ka faa'iidaysan doona kheyraadkiisa dabiiciga ah, hadday tahay beeraha, xoolaha, iyo kalluumaysiga iyo macdanta kale oo adduunka kale aan u suuq geyn doonno. Waxaan ogahay ardadu inay geliyeen juhdi badan, waqti badan, dadaal badan inay geliyeen, maantana ay mirihii ay guranayaan maanta oo ay qaadanayaan shahaadada u qalanta ee tayada leh. Ardaydan oo ka qalin jibisay ilaa 5 kuliyadood oo kala ah qaanuunka, beeraha, waxbarashada, dhaqaalaha iyo xanaanada xoolaha ayaa muddo 4 sano si lacag la'aana ku dhiganaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku bixiso maalgelin badan si loo helo aqoon-yahanno dalka iyo dadkaba waxtar u leh. Cabdinaasir Muxuddiin Diblaawo waa arday ka qalin jibiyey kulliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha. Wuxuu sharaxayaa dareenkiisa ku aadan maalintan qiimaha badan. Runtii inaan ka mid noqdo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ardayda ka qalin jibinaysa muddo 30 sano ah kadib kuwa ugu horreeyay, aad iyo aad u faraxsanahay. Waxay gelinaysaa dareen gaar ah oo ka duwan dareenka ardayda kale ee ka qalin jibinaysa jaamacadaha kale. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Farxaddaasina waxaa suurageliyey sida noo muuqata dowladdeena Soomaaliyeed suurgelisay. Maanta ani waxaan wax ku soo bartay canshuurta laga qaadayo hooyada yaanyada gado iyo midda cooska soo gurtay magaalada keento ayaa laygu soo waxbaray. Sidaa daraaddeed marka ani waxaa isaaran waajib aanan saarnayn arday kasta ee jaamacadaha Soomaaliya ka baxo ama jaamacad walba ka qalin jabiyo. Waxaana dareemayaa inuu waajib dheeraada isaaran yahay oo layga rabo inaan waddankayga u gudo. Marka waxaa ii muuqatay inaan ahay nin qaran, inaan ahayn nin shaqsi caadi ah oo waxbartay keliya. Waxaan wax u bartay waxay tahay dalkayga, waxaana waajib iga saaran yahay qof walbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Kulliyad walba ee laga qalin jabiyo waxay xambaarsan tahay muhiimad gaara iyo fursad cusub oo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Nafisa Cali Jeyto oo ah ardayad dhamaysatay kulliyadda qaanuunka waxay qabtaa inay wax badan ka bedeli doonto garsoorka dalka, iyada oo jecel in dadkeeda iyo dalkeedaba ay cadaalad iyo hufnaan ugu adeegto. Xaqiiqdii aniga marka horeba kulliyadda qaanuunka markaa dooranayay waxaan u doortay weakness-ka ama yacni gaabiska ka jiro waddanka in aan dhexda u xirtay inaan buuxin karno. Marka waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta soo gaaro heerkii aan rajayn karo inaan maanta waddankayga wax ugu qaban karo. Waana rajaynayaa intii mas-uuliyadeedina uu gudan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa xaqiiqa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay saldhig u tahay bixinta adeeg waxbarasho oo tayo leh, midnimo, horumar iyo nabad ku wada noolaasho ka timaada bulshada dhexdeeda. Haddaba muxuu cilmigu faa'iido u leeyahay bulshada? Waa kan Professor Cabdulqaadir Maxamed Dicisu oo ah hormuudka kulliyadda saxaafadda iyo cilmiga warbaahinta, horeyna uga baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Cilmigu faa'iidiisu waxay tahay gaar ahaan ummad markaa ka soo baxaysa dagaal sokeeya oo u socota nabadgelyo iyo horumar. Cilmiga faa'iidiisu waxay tahay waxaa la dhisayaa ummad in la dhiso, aqoontooda la dhiso, xirfadooda la dhiso, saasuu dal horumar iyo nabadgelyo ku gaari karaa. Ummadda dhalinyarada gaar ahaan in la barbaariyo cilmi kala duwan la baro, faa'iido ay leedahay waxaa waa 1, inay nabadda ka qayb qaataan, 2, horumarinta dalka inay ka qayb qaataan. Faa'iidada labada qodob ugu muhiimsan waa labadaas qodob. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed berisamaadkii
كون سقابقل سيديتن يسد هذه مركا وحوى قيمة وين إن الليدة هي جامعة ومد إن الدب أصول لابطه أرضي كسوق الانجبسة أو وليبا على حساب الحكومة إن حكومة الدولة الصومالية قرسك كبحنيسة ووحوين قيمة وين له آدي أد أصول وينين هنانك وحبرشي ودك سندل والبئيه فنانتيس أيا كانت إن فرصة داي ودقار تموادنين تا أبا عبد السلام تنير وحكمد يهي والدين تا لدى بلدقي سعى الرور تودو مالين تنفر حد قلن جبين تاوغيد آدي آد بان مفرح سنهي قبل ليدي وجامعة عنيق عن كبحي سيديتني أفرتي أين هذا الكقل اللي جبنا يسوع هو دم حكوت رئيسه ودين تدم حكوت رئيسه ويعني نفع لفت هذا حكوت رئيسه يعني واحد وين دولة اللي ما واحد اللي يراده وطنه كله وائلة العلمي لقوا رقبه المستقبل كود لقى فكره إن واحد لسيم وأدنى من الدول اللي ماذا الشيء قوي معناه واحد وين ومن لماذا إن لم يستوي هاي برك اللي يستوي وحنا لقوا ذلك دول دوام من نمو وين جامعة مادة الصوماليات ayaa ahmed lugu maalgeliyay cashuurtii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed si dib loogu celiyo bulshada loona helo aqoonyahanno tayo wanaagsan leh dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaale xoog leh ku bixisa sidii loo tayeen lahaa nidaamka tacliinta dalka sida waxa sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare mudane Cabdullaahi Goodax Barre waxaan jecelahay inaan tilmaamo siyaasadda xukuumadda Soomaaliyeed ee maanta iyo madaxweynuhu hoggaaminayo in marka laga soo tago amniga waxa xiga ay waxbarashada tahay taasna waxay ku timid hoggaaminta wanaagsan iyo tilmaanta wanaagsan ee aad lagu hoggaamisay madaxweyne aadaan kaaga mahadcelinaynaa.